culimada Soomaaliyeed ee gacanta ku heysa Masjidul Mustafa ee ku yaal deegaanka Gubadleeye gobolka Banaadir si gaar ah waaxdiisa Xaaji Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay masjidkan oo ay ka socoto shubkii labaad ayaa umada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo dadka la waxsiiyay ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhameystirka beedkan alle injineerada iyo culimada hoosha masjidka gacanta ku heysa ayaa shacabka muxsiniinta ah ugu baaqay in cidii maal iyo qalabka dhismaha masjidkan ka dhiman heli karto ay u furan tahay keenistiisa. Caalimka weyn Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo loo garan og yahay Aljeelaani iyo injineerka gacanta ku haya masjidkan ayaa ka warbixiyay xaaladda dhismaha iyo waxyaabaha ka dhiman. Alxamdulillaah, diyaanada labaad saalootadeedii aan joognaa intaan waxaa ku soo dadaalay rag muxsiniina iyo haween oo muxsinaad ah. Ilaahay uga mahadcelinaynaa awalan, marka labaad waxaan uga mahadcelinaynaa dadka ku soo dadaalay masjidka oo kasoo qayb qaatay. Masjidkan aa u jeediin dad badanaa Ilaahay ku liibaana oo ku caafimaaday, dad badanaa kurbooyinka Ilaahay uga feeday oo masjidka soo caawiyeen, maxaa yeelay sadaqada ayadaa lagu hormaraa, kurbada adduunya kurbada aakhira ayadaa loo kaashadaa. Marka waxaa waaye maxsharka Ilaahay markuu ibni aadamka uu yeero kitaabku wuxuu yiri wahuulul xashri afdacu kulli amrin idaa duciya ibnu aadama lilxisaabi. Xashriga shiddadiisa wuxuu yiri wax walba ugu daran haddii ibni aadamka loo wacuur xisaab. Marka haddii xisaabkii Ilaahay lagugu yeero waa waxaa kaasho laheed oo birito miisaankaaga xasanaadka cuslay lahaay. Marka waxaan aad iyo aad baaq ugu diraynaa muslimiinta adduunyada meel walba ay ka joogaan ha ka soo qayb qaataano. Akoonkan waa akoon furan, dad badanaa ku liibaanaya. Haddana waxaan leenahay insha allahu tacaala masaajidka waa gabagabo, shubkana hadduu noo dhammaado labo rafiino iyo waxaa noo dhiman insha allahu tacaala wareegi iyo musqulihii iyo weesadii iyo madrasadii insha allahu tacaala. Ilaah noo tamim, haddaan asaa noo tamimaayo ka soo qaybgal wanaagsan. Masaajidka waxaa noo dhiman ninka la yidhaahdo albaabadii, daaqadihii, mutulaalkii, boosanaaradii, weesaqaadkii, gogashii, sharaxaadii, wixii ilmaga masaajid rabay oo dhan ayaa maaragtay loo baahan yahay hadda. Marka insha allahu tacaala dadka muxsiniinta oo meeshaan soo gaarsiiyey iyo dadka muxsiniinta oo hadda kabacad arki doona waxaa looga baahan yahay inta dhiman in la dhammaystiro kulli. Dadka hadda meeshaan wax gashaday, walaxaan garanayno, dad aan garanayno iyo dad aanan garanayn ay isugu jiraan, ilaahay dartii waxula baxeen. Marka insha allahu tacaala waa lagu wada liibaanahayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muxsinaadka iyo muxsiniinta, waxaan u sheegaynaa masaajidka si degdeg in looga soo qayb qaato. Marka annaguna hadda waa ku dadaalnay oo wax badan aan ku dadaalnay, wixii muxsiniintu noo dhiibeen waanu gelinay, haddana wixii kale oo la keeno waa gelinaynaa. Marka sidaas weeye insha allahu tacaala masaajidku hadda meel cidlaa taagan, derbigii wareegahay waa dhiman yahay, madarasooyin laba boos afar boos ku taala, masaajidku laba boos waaye, afar boos oo madarasa oo maaragtay qur-aan lagu baranayay ayaa maaragtay dhiman. Marka waxyaalo badan dhiman. Marka insha allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhaqsadaan oo masaajidka si fiican u soo camiraan. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.